magaca Amel Nur Osman imi sijil baa 28 okay Soomaali muddo joogtay ha jooga sanadii dowbil meesha joogtay marka mala meel laga soo wado miyaa may xaruna ku jiray jiray sanadii 3 bil ku jiray anaa ku soo baxsay anay goobda asli naqsheena wa soo baxsay soo baxsay kadib saaxiiba la joogay meel safe a joogay qof wax mi geysanin okay ciid waxa la sheegay in maxan kurada lagu aftuubtay oo ciidama saraakiili askar dib ku geysteen ciidama la xiriirtay ama dib ku geystay ama wax kugu sameeyay ma jiraan ciidama la xiriir ma jirto qof dib ay geystay ma jirto hadda waxaan jeclaan lahayd inaan laabto insha Allah muddo wala una dalka ka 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 dalka